shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhisaayay gudiga rasmiga ah ee hoggaamin lahaa ururkani ayaa saaka ka qabsomay madasha shirarka ee qaryaan doodan magaalada Jigjiga waxana ka soo qayb galay wasiirro aqoonyahan waxgaradka deegaanka waxana madasha lagu doortay xubnaha ugu sareeya ururkani oo ka kooban 11 xubnood oo ka kala socda ama matalaya 11 ka gobol ee deegaanka Soomaalida waxana inta shirku socday shir gudoominaya gudoomiyaha ururka mudane Maxamed Xasan Cabdi iyo masuuliyiinta ururkani waxana isla halka lagu gudagalay dood cilmiyeed ku saabsan sidii ururku u noqon lahaa mid ka shaqeeya mideynta dhalinyarada deegaanka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa hawlaha tabaruucaadka ee wacyigelinta dhalinyarada waxayna ka soo saareen baaq waxa shirweynaha midowga dhalinyarada Soomaaliyeed SYUA laga soo saaray baaq ka kooban 5 qodob maadaama gurigu isla qaatay ahmiyadda midnimadu leedahay waxay ururka midowga dhalinyarada Soomaaliyeed ku baaqeen in laga fogaado wax kasta oo keeni kara tafaraaruq bulshada dhexdeeda sida qabyaalada eexda iyo ninjacaylsiga qodobka labaad si xal waara looga helo galdalooyinka jira iyo kala duwanaanshaha dhalinyarada dhexdeeda waxaa laga maarmaan ah in la mideeyo aqliga iyo xuduudda dhalinyarada qodobka saddexaad si gargaar loogu fidiyo dadka tabaaleysan waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo dhaqaale ururin joogta riyaal lagu daray ayaa dalka lagu dhisi karaya qodobka afraad si kor loogu qaado garaadka aqooneed ee dhalinyarada waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo wacyigelin iyo baraarujin ballaaran oo la xidhiidha aragtida mashaqaystanimada iyo qabyaalada qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa wuxuu gurigu isla qaatay in qaab dhismeedka ururka ilaa hoos loo dhaadhiciyo heer qabale heer degmo ilaa iyo heer gobol geesta kale waxaa hadal ka soo jeediyay wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka mudane Cabdi Fataax Sheekh Biixi iyo wasiirka xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cabdi Qadir iyo dumarka iyo dhalinyarada qaybaha kala duwan aan ku soo darno macnaheedu ma aha qofka in reerku yahay ama gobolku ka soo jeeda loogu soo darayo qofku marka ugu horeysa shuruudda ka horeysa taa waxa weeye tayo ma leeyahay marka tayada markuu buuxiyo haddii uu meel kale ka soo jeedo oo aynan Jigjiga ku jirto Liibaan ku jiro 11 gobolba kulli ay ku jiraan dee midnimadii bay dadku iska wada dhex arkeen in ay jiraan dadka inuu amale waxaa filaya dadkii sadexda badan kala soo shaqeeyay dhalinyarada in leemada ka soo baxdo dhanka kale qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadani ayaa soo dhaweeyay midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ummadu waxa ka dhisantay waa diin iyo dhaqan haga diinta nimba wuxuu yaqaanaa ama gabadh wal waxay taqaan ma ka taqaanin laakiin waxaan ogaaday oo sidaba ogaaday xagga dhaqanka inay waxba ka haynin dhibaatadeedan haystaan waa xagga dhaqanka ururadu in hagaag maayo waxana qaban maysaan hal wiil oo go' tuurayo muusanaab ayaan idin kala caydin karaa anoo hadda hadda go' tuuro muusanaabo barqaan isku kiidiri karaa niba meel buu ka dhici karaa waxana dhowdhowbaysaan oo dhan sadaqa ka dhigi karaa inaan ku kala caydiyo waay waa wax aad nagu sheegay boonta dabladeena meesha way xagga qabyaalada waxaa ka horeeya dhaqanka inaad dhaqanka taqaaniin qofkan oo hebel ba hebel dhalay lama rabo ninkan PhD buu wataa master buu wataa waa injineer gaminna uma baahnin ninkan waa kuma horta gabayganagu ma ahayn iyo heesahanagu waxaan ahayn ma ahayn dadka reer galbeedow wax ka sukaya baana ogoleyn waxaa sukaya ha ogolaanina sharaf bay tahay inaan kala soo qayb galo markhaati waxaan ka nahay oo ka nahay intayada halkan fadhida odayaashii inaad maanta urur doorateen inaad guddi doorateen inaad hawl u dhiibateen
oo aad ka sugeysaan hadii ay shaqada qabtaan markhaati baan ka nahay inay shaqadoodi ka soo baxeen hadii ay qaban waayaan markhaati waxan ka nahay ila kuwa ay ku khasaareen ay noqdeen waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ku guuleysta wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ugu dambeyntiina waxa faafahin in naga siiyay ujeedooyinka iyo asaaskii ururkani gudoomiyaha ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed mudane maxamed xasan abdi fikirna runahaanti ururka waxa asaasay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku midowday fikirka laakiin waxa la cabsalaan sheekh xasan oo u dhashay deegaanka kuna nool dalka Norway oo ahaa nin activist oo la dagaalami jiray waxaan ku dhahay nidaamkii hore ee jiray haddana taageersan isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba lagu bixin karaa dhalinyaro badan baa lagu bedeli karaa shaqo abuur baa loo sameyn karaa muhiimadeena koowaadna waxa weeyaan la dagaalanka qabyaalada waxaan ku dhahay daraaga ninjeclaysiga iyo waxaan ku dhahay mabaadiida kala duwan ee Soomaali kala geyn karto ururkani run ahaantii urur siyaasadeed ma aha wuxuu kaga duwan yahay waa mideynta umada Soomaaliyeed oo kaliya wuxuuna ka madax banaan yahay siyaasad maxaan ku dhahay madax galaya arrimaha siyaasadda wuxuu noqonayaa urur ka shaqeeya umada Soomaaliyeed iyo sidii umada la isu caawin lahaa oo la isu garab istaagi lahaa okay ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmaysaa bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaan waxaan kula dardaarmayaa inaan ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed kaanaga dhibaateysanaan caawino siiba dhalinyarada sidaan u noqon lahayn jiil waxbartay oo dadkooda hoggaamiya oo miska caafimaad qabto waa inaan ka feejignaanaa qabyaalada iyo ninjeclaysiga kana fogaanaa waxyaabaha mukhaadaraadka shirkan ayaa noqonaya shirkii labaad uu yeesho ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana lagu dhiso gudigii rasmiga ah uu yeelan lahaa ururkani Saacad Abbas Cali Televishinka Caalamiga Star jigjiga